السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا ليال ومدى الصوماليات مسلمين تملك استوجوكسان ومركلة سدح بركدي أبيه صوماليات أحمد برخلة قالين له أبيه مقارك كحن سنة وعطش دمع سن ورنتي أدو قيرا بدن ودبات بدن كم وقتي مسلمين الصوماليات أصفوا دري ونصفوا قد بني فرحات بيناتين عن مانتا عن مركلة عن قريس إذن كلاح الله إنه أبان صوماليات سدح بركوه رنتي codsi waliba qeyra badan bo muslimiinta u soo bandhigay aniga iyo culimada kale ee hawsha nala wadina runtii uu naga codsaday inaan muslimiinta u soo bandhigno maanta lacag dollarka mareykanka 3306 dollar oo u dhiganta lacagta Kenya 3306 oo lacagta Kenya ayaa saddex bar gudahood ma sha Allah waliba oo shalay jumca ahayd maanta oo sabti ah taariikhdu ay ku beegan tahay sidaan filayo 17kii bishii 12aad sanad 2018ka farxad bay noqotay in maanta aan runtii lacagtaas ku wareejino inkastoo aad hadashay bal maalinkii codsiga dartay maalinkii maanta dareenkaada laba waxa u dhaxeeya farqi weyn baa u dhaxeeya maanta hadda maalinta iyadeed waxay cabashadeedu ahayd inaanan طبعًا شلنا بان دولكا معنا حنو بابيها أنا سودا جانكرين لكن ما أنت وحنا ودا إن وحي أن قبسان كرودن بان قصوا قبصدو إن شاء الله تعالى مرك الله يدين بركة يا مسلمين تو حوين لوا فرق بعوض هي ما لنتي هدا ألف بان قبل الله بين لكن ما أنت مال في عم بيعرفين تو مريسا وطا أنك أنت وهاي العقد وحي سو جاري وأنا وحى أي الشيء جايو معناها أي شيء جايان معناها ورياش أي شيء جايان الله ما سنت ولا الله يال مركلة ولا الكين ورياسو مالي محمد بارود حسين فرحت بيرنتي يو ما حد نقبا ندين علينا هنا أدي أدوم هسنتين أما نادي أتسو دي بتين أتسكو صدر درتين إدين كو أبا هن بيلش كين أتكجرتين أتكقيروتين وهذا جدا أبهن سومالي يد السقف كيس وكقير والغير هسنا العقد كسوكر وانغير هيا صدح كون صدح بقول لي اللحدان دولار إن يتمد gaanta midig baan ku hayaa wataa ayadaad arkaysa dhamaan talooyinka caafimaad ee ku aadan xanuunka abaan haya oo xanuun maqaarka oo aysan inta badan dhaqaatiirtu garanayn waa soo dhaweeyneena dad badan ba talooyin soo bixiyo waana qaadanina talooyinkoona runtii waxa xusid mudan dadka Soomaaliyeed aad bay kugu soo duceeyeen in ka badan 5000 oo qof ba ya fikrad ka dhiibatay oo waliba qoraal soo dirtay in ka badan 300 oo kun oo Soomaaliyeed ba ku daawatay muqaalkaada daawatay ku soo duceeyneysay marka waxaan ku rajaynaynaa khayr muslimiinta inta had soo gurmateen waxa leena wad maasantiin inta kale jidka ku soo jirtana waxa leena dawad u jeetan amaanad halka ay martay cidii ay mudnayd cidii iska lahayd ba ya heshay insha Allahuna waxa leena haydee bal u duco dadka muslimiinta muslimiinta Allah barakeeyo muslimiinta meel ay joogtaan Allah barakeeyo Soomaali Allah barakeeyo Soomaali dawlad cadaaladaho wixii Allah nooga dhiso dadka wax ay soo diray ee gabdhaha Soomaaliyeed u badan ee wiilasha Soomaaliyeed ku jiraan ee muslimiinta walaalahay ee soo danqaday ee jiirkayga ka soo danqaday ka soo ooyay waxaan ugu duceynayaa jannatul firdawsa adduunka intay joogaan cimrisan iyo cibaadasan in awlaadii iyo awraadii ilmaha Ilaahay uu dhowro waan u duceynayaa walaalahayga Soomaaliyeed ka soo jawaabay arintayda Allah barakeeyo Soomaali Maxamed aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa ta'aala markhaati ka ah in amaanadii aad soo dirteen abe Soomaaliyeed ay gaartay anagana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala mar labaad iyo mar saddexaad iyo markastaba ugu mahadcelinayna sidoo noogu fududeeyay hawsha noogu xiftay amaanadii isla markaana waxaan dadka Soomaaliyeed aan ka codsanayna in qof kasta oo ka soo qayb qaata hawshan ceebtiisa mid adduunimada akhraab Ilaahay xafido Ilaahayna astura subxaanahu wa ta'aala aad iyo aad baad u mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'aala wa barakaatuh